maxaynu ku ogaan karnaa awoodda uu leeyahay isbaahaysiga uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kulmiye horseed iyo hilaac ma u babac dhigi karaan xuduudda isbeddeldoonka maxayse ka bedeli karaan natiijada doorashooyinka Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa maalinnimadii shalay ahay si rasmi ah ugu dhawaaqay inay sameeyeen isbaahaysi labadan urur iyo xisbiga kulmiye hadaba maxay isku biirinayaan dhinacyada tani mase jaangooyin karaan siyaasadda haatan u janjeedha dhinaca isbeddeldoonka wabixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa isbaahaysiga uu madaxweyne Biixi aasaasay ayaa haatan si weyn loo hadalhayaa taasi oo ay dadku isweydiinayaan ma u horseedi karaa guusha 13-ka Noofembar ma u dhigmaase garbaha ay haystaan mucaaradku iyada oo si weyn loogu hayo isha waxa ay ka goyn karaan siyaasiyiintani deegaamadooda labada siyaasi seeke ayaa miisaan badan cabdullaahi darawal iyo axmed ismaaciil samata oo kale hogaaminaya labada urur siyaasadeed ee hilaac iyo horseed ayaa haatan xisbiga kulmiye isbaahaysi cusub la noqday sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed haddii aynu ku horeyno cabdullaahi darawal oo aan ku qanacsanay in markii hore sida doorashooyinka soomaaliland u socdaan gudbiyeyna waraaq uu kaga hadhay doorashadii ururada iyo asxaabta badan hase yeeshee markuna uu isbedelay oo u jahaystay dhinaca tartanka iyo loolan ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda soomaaliland falaqaya waxa ay ku micnayeen isbeddelka kani inuu ahaa mid ay qorshayaal tiro badani ka dambeeyaan hase yeeshee go'aan ka soo baxay cabdullaahi darawal aanu ahayn si kasta ay ahaataba siyaasigan ahna mujaahid hogaaminaya urur siyaasadeed ka horseed ayaa deegaamadiisa sumcad weyn ku leh codkooduna waxa uu mari doonaa halka uu isagu u tilmaamo sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya soomaaliland saadaalinaya brofesor samater oo isaguna la mid ahaa oo soomaaliland ka googoostay sida oo kalena urur siyaasadeedkiisii la qaybsaday ayaa mar keliya isbedelay isaga oo la soo noqday ururkii hilaac oo uu gudoomiye ka ahaa dardar iyo loolan xoogana bilaabay oo uu ka samaynayo deegaamada gobolka awdal samater ayaa saamaynta uu darewal ku leeyahay deegaamadiisa mid lamid a aan ku lahayn hase yeeshee waxa uu goynayaa codad iyo cudud hadalkiisu oo haddii ay ugu yaraato deegaan hoosaadkiisa ayaa ku raacaya aragtidiisa rajada uu ku soo bixi karayo urur siyaasadeedka hilaac ayay si weyn uga dayrinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda maadaama oo maalintii ololihiisa uu laba magaalo oo keliya ku soo bandhigay taageerayaashiisa labadan magaalo ayaa kala ahaa magaalada buurame iyo sida oo kale berbere oo uu ka soo jeedo gudoomiye ku-xigeenka noqonna doona haddii uu xusbi qaran noqdo madaxweyne ku-xigeenka cabdullaahi darawal laftiisu muu soo bandhigin olole xooggan hase yeeshee waxa uu awood ku leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo isbaahaysigan ka kooban saddexda urur siyaasadeed ayaa waxa ay isku kordhin karaan cod iyo cududba haddii ay u wada jahaystaan guusha 13-ka Noofembar inkasta oo ay xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya soomaaliland sheegayaan inaanay u babac dhigi karin isbaahaysiga isbeddeldoonka ah ee uu horkacaayo xisbiga mucaaradka ah ee waddan waxaase lagu qiimeyn doonaa oo ay natiijo ka soo bixaysa ololayaasha ay soo bandhigaan iyo maalmaha ay leeyihiin sida ay cududooda u muujiyaan taasi oo daaha si cad uga rogaysa awoodda ay leeyihiin isbaahaysigani